kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka haya ku saabsanaa taariikhda soomaalida. Barnaamijkana waxa weeyaan keel 16aad. Axmed, inoo bilow. toddobaadkii hore intiiniina dhegaysanaysay waxaanu idin maqashiinay allah u naxariista ee maxamed xaaji ibraahin cigaale oo ka hadlayay siyaasaddii dowladdii uu hoggaaminayay ee rayidka ahayd, kuna saabsanayd dhulkii soomaalidu ay sheeganaysay ee kenya iyo etoobiya. sheegashadaasi waxa nagu celiyey waxay ahayd cabdilaahi yuusuf axmed oo aanu waraysi dheeraa oo aanu la yeelannay uu ku sheegay in arrinta dhulka soomaalidu sheeganaysay ay ka mid ahayd sababihii maxamed siyaad barre uu doonayay inuu cabdilaahi yuusuf ku qanciyo inuu ka mid noqdo saraakiishii afgembigii sannadkii 1996 samaysay. haddaba waxaa la isweydiin karaa muxuu ahaa mowqifkii askartii inqilaabka ku dhigtay dowladdii rayidka ahayd marka la eego dhulkii soomaalidu ay sheeganaysay? maxamed siyaad barre oo arrintaasi ka hadlayay bilowgii 1977-yadii waxa uu yidhi: dalalka soomaaliyeed oo maqan horey baanu u sheegnay in ay ilaawo ilaaba aanu doonayno inay ku soo biiraan dalkii hooyo. taas waxay ilatahay wax qarsoon ma aha. haddaba habka lagu doonahayaa waa kee? awalan, siyaasad keligeed meel fadhiisan karta ma jiro. siyaasaduba siyaasad kaleeto iyo ama dhashaa ama ku xiran tahay. siyaasadda weynu annagu waan qabnaa. marka waxa weeye, meelo badan baa afrika laga gumaysanaya. afrikana waxaan isleenahay xornimo siyaasiya waxun waaqahaysa, laakiin xornimadu runta ahu siyaasi keliya ma aha, way kasii ballaaran tahay. waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye sancada, waxa weeye macaamilka iyo isku tagga, waxa weeye qaybta xaqa inay ka qaadato adduunka maamulka la maamulaayo ayaan daro kama qaadatee, waa loo taliya marba tala la goostaa kusoo filinta. marka waxa weeye markii taasu ay nagu jirto afrikaanimo weynu ay nagu jirto, haddana waxa ka dhexeeya annaga iyo wixii jiiraankanaga sidee baa loo maamulahayaa weeye hadalku. waxay marka taas nagu dhalinaysaa awalan dad ahaan iyo dowlad ahaan ma aaminsanin dad afrikaana in inta banaatiikh isugu dhiibaan ajnabi ay isku baabaashaanin ma aaminsan annagu. dhiigga afrikaanku intii la dhaqaalayn karo in la dhaqaalayaan qabna. marka dantii soomaaliyeed soomaali weynna waa joogtaa. marka waxa weeye siyaasadanadu inaanu ku wadno ilaa aakhiri laxda waanan ka gaaraynaa. aad baan ugu kalsoonnahay si sharaf leh oo dawaa'ilkaas dalalkii soomaaliyeed qaarkood haysta, iyagana aan ceeb ku ahayn, annagana aan dili nagu ahayn inaanu wax u qaybsanno wax naga dhexeeya, oo aanu ka gaarno caqligu inuu taliyo intii qorigu iyo ninka ajnabiga ahoo isticmaalkoo daaqadda taagan intay talin lahaayeen caqliga afrikaanku inuu taliyo, hase taliye markaa inuu ku taliyo mid roon oo ay u ayaan ilmaha soomaaliyeed oo dambe. saas baanu annaga ay noogu dhisaalaysanta. kaasi wuxuu ahaa maxamed siyaad barre oo ka hadlayay siyaasadda dowladdiisu waxay noqonaysaa wakhtigii militarigu oo talada waddanka soomaaliya ay la wareegeen. sida haddaba imika laga dheergsan yahay arrintaasi waxay ku dhammaatay soomaaliya oo maxamed siyaad barre uu hogaaminayo oo ku duushay ethoobiya sannadkii 1977-kii. dagaalkaasi oo soomaaliya lagu soo jebiyey inkastoo guulo la yaab leh ciidamadii soomaalidu bilowgii dagaalkaasi ay gaareen, hase yeeshee soomaaliya in dagaalkaasi lagu soo jebiyo waxaa inta badan loo aanayaa taageeradii ethoobiya ay ka heshay waddamadii dalkii midowga sofiyeti la odhan jiray uu hogaaminayay. laakiin duraan axmed xaashi oo isagu ka mid ahaa madaxdii jabhadii la odhan jiray WSLF, wakiilna mar uga ahaan jiray qaaradda yurub oo waraysa arrintaasoo aanu kala yeelanay sannadkii 1984-kii, waxa uu qabay wakhtigaasi taageerada ethoobiya la siiyey kasakow in dhibaatooyin kale ayaguna ay jireen oo ka mid ahaa sababihii keenay sidii dagaalkii 1977-kii iyo 1987-kii soomaaliya loogu soo jebiyey. hadalkiisina waxa uu ahaa sida tan: dagaalkaas ama dib u dhaca sababo badan buu lahaa. sababahaas oo ah quwadihii waaweynaa ama bari iyo galbeed balaha oo soo galay dagaalkii geeska afrika oo aan ka leexleexanin sidii caadad u ahayd inay la jiraan xagga imberatoriyadda ethoobiya iyo siyaasaddii ay ku dhaqmayeen mas-uuliyiinta maamulka soomaaliyeed ee maanta jirta, oo haba yaraatee aan u ogolaanin dadkii ka halgamayay waddanka ee iyagu aayahooda u dirirayay inay noqdaan kuwa masala halgankooda.
درينك وموجي دوران أحمد حاشي وها إن دتك ودن كلو جت جي أن لتحجلن أو أن تلاذ وحبل جسين إن تاسناء أبورت على الحمى وحيسقنا كرة عسن عمر صلاح علمي أو كم ده هم رح دي دولة الصومالي دو أو حلسارت ما ملك ديجان دي الحريني جي يسقى أرين تاسك الله ينا وحو عمر صلاح دير وحن مركا مسؤول كها لولك لقبته إن كل الصومام الله وات عشان بكن قدي وحوي markii aan dalka dhulka la qabtaba meeshii la qabtaba aan dad yar oo kaadir huma joogo waad dad reer miyiga iyo dad xaar gubeysatay oo masaakiin ha loogu taga waad cid maamulka dhisay kartaa lama arko waad markaasana maamul waxaan ka kaxayn jiray shaqaalaha dawladda iyo xisbiga iyo ururada bulshada Soomaalida iyo ciidamada ayaanu ka dhignaa gudiyadii wax maamulahay waad oo mel kasta ka dhisno geyn waad برأسات دادكين نقوك عويني من نقب سريسين مسوان حرينيسين أيقين وحمد سنكران أيها واحد باعتادك أنت وحيباسا كمدها إنا أدوكو كجيس كجيس أدوك عمرتيد ومدح النقطيد ومامشيد ولغاليه بسميسي أدمرتيليش بسميسيد هادنا وحبان حريني يا الله يا ضحي أود دادو من تهمقانو مركا ملو البعناء بكليسي تشري وتقي تشري شغالي يا سومالي شو قمت كحشي شغالي سومالي شو قمت عرض جينو كعمر وات برسابدي سومالي شو قمت حاجة سنجين كاسيوحها عمر صلاد علمي مركا دباينو كبقدو بنوه أركتدها أي موشيان دوران أحمد حاشي أو كاتر سناج فهدا WSLF إيا عمر صلاد علمي وها سيدو شاقي إنكي لوحل ساري إنو وحكاد سوه مامولادي لقسمي لولكي إدامادة سومالي دو عيكا سارين كوي إثيوبيا إنتي آن لسو شبين كور waxa iyadana aanu isku danay bal inaan ogaano aragtida qaar kamida ragii madaxda sare ahaa ee militeriga Soomaalida hoggaaminayay ee dagaalkaasi waday hadii ay ahaan lahayd ujeedadii dagaalkaasi loo qaaday waxay u arkaan wada shaqeyntii military ee dhexdooda intii dagaalku socday iyo arrinka dhacday meesha la yiraah garab case oo u dhow magaalada Jigjiga waxaan wareysanay General Abdirahmaan Arre oo aad loo yaqaano waxaan aanu ka warsanay arrimahaasi waxa hadalkiisa generaalku uu ku bilaabay horta marka uu horeysa umada Soomaaliyeed meel joogto waa salaamaya talabaad ciidankii 77 dagaalkii 77 waxaan maanta u soo jeedinayaa dadkii ku dhintay ilaahay inuu u naxariisto ayaan uga soo jeedinayaa halkan qoysaskii iyo carruurtii iyo ehladii ay ka tageenna samir iyo imaam aan mar labaad u rajaynayaa dibaasadaas waxay ahayd in la iska amaal mariyo oo taariikhda ay gasho maxay yeelay waxay ahayd arrin taariikhi ah arrintaas Soomaalidu kuma tixgelin raggii mas'uuliyiintii markaas jirtana arrintaas sidii ay habboonayd taariikhda uguma dhigin wixii ku habboonaana ma ay marin wixii dhintay iyo wixii harayba waxaan ku soo xiri lahaa qodobkaas inay iska adkaystaan Soomaali baa dibaasadaas ku dhacday kuwii xurriyadda keenay oo xurriyadda dhaliyaba waxay u dhinteen sidaas iyo si ka sii liidata ayay u dhinteen waataa oo cid xanaanaysay cid taariikhdeeda dib u eegtay ma ay jirinin waa adigan dhaliilayaa lahaa inaantay sidii laga yeelahaa laga miyeel maxaad filaysay waxaan filaynay in horta marka ugu horeysa wax taariikhiya oo weyn baa dhacay in taariikhda Soomaaliya la geliyo oo qoraallo run ah laga sameeyo oo wixii sax ahaa meel la saaro wixii khalad ahaana meel la dhigo lagana faa'iideysto mustaqbalka soo socda arrintaas ayaan filaynay wixii hoggaaminahayay ama maaragtay ujeedadeeda keenay oo lahaa iyo wixii ka qayb galana ama almarintoodii in la siiyo ayaan filayay anigu taasina sidii habboonayd oo runtahayd uma dhicin ee si ka gedisan bay u dhacday inkastoo hadda dadkii aan maaragtay ii sheeg arrintaas ka qayb galay wax laga xusuusay haddana intii ka qayb gashay intii laga xusay intii aan ka qayb galin inta laga xusay intii aan ka qayb galin baa badnayd marka arintaas intaas aan ugu xari lahaa inaysan helinin munnaantoodii carruurtii iyo qoysaskii iyo ehelada ay ka tageen aysan helinin amaalmarintii carruurtoodii ku geeriyootay halkaas kuwii dhintana inaan lasoo xusuusano xusuus loo yeelan ayaa meeshaas maaragtay ii sheeg anigu ka dhali lahaya marka dhaliishaad waqtigii hore u jeedaa maya dhaliishaas waqtigii hore aan u jeedaa ma hadda dadkan hadda dambigooda kalaab ayaa laftigooda ka badanay iyaga uma jeedinahayaan waxaan u jeedinahayaa waa markii dawladdu ay noo dhisnayd oo dawladdu iyadu ciidanka amartay inay dagaalka galaan oo wax qaran oo la fulinhaya ay ahayd arrintaas oo aan sidii u habboonayd aan isleedahay looma
maamulin ayaan maareeyta dadisha jeedinaya ma ahan uma jeedinayo dadka hadda maanta jooga waxaad ka warantaa bal adu waadi waxaad ka madan saraakiishii ciidamada hoggaaminayay aageba joogta adigu bariga anigu waxaan joogay aaga ku aadan baalasiisha jirsiga ayaan joogay aaga sijaan joogay dhagax buur laga bilaabo ama gobolada hoos oo dhan laga bilaabo oday ka sheegaya ilaa laga gaarayo dhinacii maarata iyo sheegaya dir dhabe halkaasaan joogay anigu jamaaro waxaad ka warantaa maadaama raggii dagaalka ku jiray aad ahayd matalan dhaliil iyo wanaag ba maxaad ka xusuusan kartaa matalan taariikh ahaan adiga maskaxdaada iminka ku dhegan waxaan ka xusuusan karaa aadan horta marka ugu horeysa ciidanku horta sidiisaba wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay ciidanku waxaa la rabaa in waxaa adeegsada dowladda dhisan ayaa adeegsata waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ciidanku saaq jidahan saaq ah oo geed inay ku baxaan maahane keligooda aan istaagi karin laakiin waajibka koowaad waxa weeye qarannimada soomaaliyeed in la ilaaliyo ayaa ciidankaas asaaskiisu ahaa waata marka ujeeddadii dagaalka loo galay oo ummadda aan si fiican loogu fasirinin waata eeda qaran oo cad oo qeexan oo loo sameeyana ay jirin oo dagaalkaas lagu galay taasina waxay ahayd khaladkii ugu weynaa oo la galay ayaan anigu u haystaa waxaan ka sheegi karaa waxa weeye laba ujeeda ugu weyneyd ciidanka xoogga in la baabi'iyo ayaa ka mid ahayd baan anigu qabaa qof ahaan ujeedada kalena maalintay munaasib tahay ayaan sheegi doonaa waata qodobka kale oo isaguna kaas kaabahaya waxay ahayd ciidamadu waxay leeyihiin hoggaamin bay leeyihiin hadday nabad ku jiraan iyo haddii ay dagaal ku jiraanba waata hoggaaminta marka dagaalka lagu jiro waxaa rabaa xagga howlgelinta iyo taakulaynta iyo iskaashiga ciidamadu inay oo taliska guud iyo talisada hoggaaminahaya ciidamada dagaalka ku jira inay ka dhaxayso ayaa jira oo aan kala go' lahayn waata arrintaasina meel fiican ma ay saarnayn anugu sidaa aan isleedahay ama sida aan qabo ogaalna waa u ahaa waa daliilaysay marka haddii mar ujeeddadii aysan qeexnayn oo ujeeddo qaran oo siyaasi ah oo cad aysan maaragtay ishee meeshaas ku cadayn hoggaamintii ama howlgelin ha ahaato ama taakulayn ha ahaate ama iskaashiga ciidamada ha ahaatee ama isku xiraanshaha shacbigii ilaa mar haddii dagaalku uu dheeraado waxaa un la adeegsanaya waxa weye waa shacbiga iyo hantidiisii iyo dadkiisi weeye marka arrintaas ma ahayn arrin maaragta isku xiran jabhadaha lagu magacaabay jabhadihii iyo waxaa isku milma iyo ciidankii waa la inkiray baalkii ii sheeg ee ciidamadii oo meel walba ka dagaalamahayo meel walba laga arkahayo ayaa arrintaas maaragtay ii sheeg la inkiray marka arrintaasna anigu dhaliil ayaan ka qabaa oo aan ku ogahay inay ka jirto waxaad ka warantaa aan kaa dhexgala janaar waxaad ka warantaa intii markii laydin soo jeebiyey matalan markii ciidamadu jigjiga ay dib ugu soo noodeen waxaa jiray ciidamada soomaalida dhexdooda meesha garab casa la yidhahda baa layidhi in ciidamo ilaa 84 tiradoodu ay gaarso ciidamada lafahaantooda ka mid ahaa halkaa lagu dilay arrintaas waxay leedahay iyaduna sheekadeeday leedahay 80 qof baa lagu dilay raggii dilay iyo taladii lagu dilay iyo meeshii lagu dilayna waa la wada ogaa raggii ragga ugu fiicnaan bay ahaadeen laakiin maalinteeda unbaa iyadana laga wada hadli doonaa baan u malaynayaa arrintaas laakiin arrintaasi saasay u dhacday amxaarana ma dirin dowladihii dagaalka lasoo galay oo dagaalkaas u soo xiiliyay nimankaas dagaalkana dhinaca kale u rogana arrintaas ma ay geysana soomaali baa dhexdeeda geysatay raggii ugu fiicnaa ayaa lasoo ururiyey raggaasaana meeshaas ku dhintay allahu naxariisto ma jecli inaan qof dusha ka saaro ama aan dhibaatadaas maaragtay ii sheeg faahfaahiyo laakiin arrintaasi waxay u dhacday ragga ragga ugu fiicnaa inay meeshaas ku dhinteen waa hagaaga kaasi waxa uu ahaa jenaraal caare sidii aad maqlayseen jenaraal caare waxa uu hadalkiisa bilowgii uu aad u dhaliilay sidii loo galay ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii 1977-kii kuwii ku dhintay qoysaskoodii iyo abaalmarintii kuwii sida wanaagsan iyagu uga qayb qaatayba cabdiraxmaan jaamac barre oo isagu muddo dheer wasiir arrimaha dibadeedka ahaa dalka soomaaliya ayaa isaguna waxa uu aad u dhaliilsan yahay sidii dadkii talada hayay ay yeeleen markii soomaaliya dagaalkii lagu soo jebiyey isagoo faahfaahinayana waxa uu yidhi soomaaliya waxay gashay dagaal bay gashay ee waad ogtahay dowladaha maanta ugu xoog badan ugu dhaqaalo badan dagaal mar haddii la galo waxa weeye dagaalkiina dhammaado si kastaba ha ku dhammaado ama ree ama ha lagaa adkaado wuxuu leeyahay consequence oo dhaqaale ah aadami ah bashari ah siyaasad ah military ah waxay
دقال كاسو إفدرينيا نولوش قرن كور نمبو إفدرينيا أنا وحانو أركيا خرد كدعي وحايا دبعا وحاوي سومالي ودن يربي هايد وحاوي نغاليه دي داو حوين باقاري محوها إن اسكو دوبنان تيدي إتزانسكي وحا قاري يدن سدباق باكو نعي وحا صوبحي دي باتوين ومحوها جدريها صوبحي أرنتاس وحايا هايد أنا وحاي كنتي مركا دبع با يا قلي قرنكي وحان غبا إن أي أهيد أي إن لصمي الرفوم أنا هو كل شيء يدك ملحوينه وقول تغيب عنها حزب الحزب كتير ودنا كإنك رفوم لقول سوي عسكري هان سياسة هان نقارة هان يبلش أهم بين لقول سوي وحيل مرد عكرت ودنا أنت دخل كهجري عندي هواي لقول سوينين أنت أس أيان در ما يسور الجلين سلاس أودد وحي كنتي وحي عليه ده ودك يقولون غدي طبعا نقاريه وصب ودعي محوها إن نلاشي وقت كاتي وعي كده مركز دواتوي كان كوتريو دم بار ريفلكش كاني إلا ما سحن سحن الآن تاسع كان تيبان قوا كونسكوينت محوا خرار وهاد كورا انت مركز هذا قو ما دام تري وقت جاس وحن دون يسبد الله سميه وحياه وهاد شعل دين الله سميه محاكم إذا ما بعد كتل سي قرال بان وجودي بحتى كوب حيانية وعي إن دبل إذا كورت دبلوها بيو إذا كنت قال بقولي ديسبلين كيبان دمي وحوي ويس بدل عينكي عينكي وحا مركز لوبا هنا إن لا هبيو oo intii lahayn karana marxaladii markaa jeegtana la reebo intii karana muxuu loo sameeyo nolol dhaqaale loo sameeyla nin wadanka oo hero oo wadanka u soo dagaalay iska tag lama dhigi karo in loo sameeyo ila dhaqaale muassasad runa loo sameeyo deemad la siiyo beero loo furo badal loo furo training la siiyo yaani rehabilitation loo sameeyo ayay ahay hoggaanka xisbiga iyo dawladda la bedelo oo reform lagu sameeyo ee weeyay ayagana oo ah ayadoo la raacayo siyaasadda cusub oo marxaladda cusub oo wadanku galay oo aan ahayn marxaladii hore oo haday iska smoothka ahayd oo caadiga ahayd in muxuu ahaa xaalad ku sameysan isbeddel ku sameysan waaqiciga markaa jiray marka moolada adigu markaa maxamed siyaad baray dawladdii moolada tagtay arintaas ma maxamed siyaad waa lagu diiday asaga aba lahaa asagu waxaan ku sheegaya markay dhaceen golihii dhuxu isugu yeeray resignation buu dhiibay wuxuu yiri dagaalka kan anaa hoggaamiyay dagaalkii waan ku najaxnay laakiin quwadnaga xoog badan baa soo baxday therefore mar haday saas tahay anigu maadaama aan ahaa head of state-ki waa inaan anigu kosag wasada qaataa therefore waxaan rabaa inaan iscasilo casiladiina waa ii dhibay ciddii aad ku bedelanayseen fariista doorta waa lagu diiday goor ma ahayd waqti taariikhaas goor ma ahayd dee waxay ahayd 1977 ragii ugu asaa ugu ku xigay ugu waaweynaa oo madaxweynaha ku xigaanka ahaa waxaan xusuusnahay hadal uu yiri oo waa ku sheegaya uu yiri nin oo ragii ahaa ee political bureau-ga madaxweynaha ku xigaanka ahaa oo sifo uu siiyay wuxuu yiri maanta Soomaaliya gabi bay saaranta gabi intay saaranta miyad nooga dhaqaaqaysaa uu yiri maka yeelayno waa taa reformkiina waa lama qaban oo waa la diiday madaxweynuhu inuu asagu iska bilaabana waa la diiday barnaamijkiina caawo intaas ayaanu ku soo gabagabaynaa tan iyo kulantideenna dambe hadduu eebraabl ka noqdo axada dambe waxaanu idinkaga tegannaa sidaa iyo nabadgelyo.